ciidanka kumaandoska danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa fariisimo ay ku lahaayeen deegaanka. Dowladda ayaa sheegtay in intii uu socday howlgalka la dilay 14 dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxdaasi. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen goobo lagu keedin jiray hub, walxaha qarxa iyo agab kale oo sida warbixintu xustay loo adeegsan jiray qorsheynta iyo fulinta weeraro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab laguna xoojinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada laga saaray kooxda. Dowladdu waxay mar kale xaqiijisay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga hortago khatarta ay ku hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya.